dawadayaal sida muuqata garoonka degmada Shibis qaybta tenniska waxaa lagu soo gabagabeeyay ciyaarihii tenniska gaar ahaan qaybta semifinalka oo ay galabta halkan ku wada ciyaareen ciyaaryahanada Xasan iyo Cabdifataax sad laba gaarayo lix eber lix eber ayuu ciyaaryahan Xasan ku badiyay isagoo u gudbay finaalka oo maalinka berita halkan ay kula ciyaari doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya oo qayb ka ah kooxda Gift Stars hadaba labada ciyaaryahan ayaa wax ka weydiiyay dareenkooda ku aadan markii ay soo dhamaatay kulankan isagoo ciyaaryahan Xasan u yahay guuleystaha kulankan una gudbay ciyaarta kama dambeysta maalinka berita la filayo in halkan lagu soo gabagabeeyo guuldaradan mar walba guul ma dhacayso ma hal maalin oo guul daraysi karta rajadeed intaysan ciyaarta bilaabin kor way fiicnayd balse gadaal dambe wax walba iska bedelen wax si gaar ah anigu khaldanayaa in galabta laakiin si kale ayaanta ma dheelay ma ahayn aad iyo aad galabta wax maayo wallaahi maanta farxadeed ma soo kabi karo inaan semifinaal aan soo gudbo aan u gudbo finaalka ayada u faraxsanahay maya maya finaal hore jiro oo dabal ah anaa single iyo dabal ah laakiin ma gudbay kaalinta labaad gale wallaahi labadeed sad waxa waa ku raaxaystay laba set toos ah qaaday hal game oo iga qaaday ma jiro saaxiibkayga Cabdifataax wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay maanta farxadeed ma soo kabi karo waxaan isku dayaa inaan koobkan digid aagay insha Allah si walbaba ha ahaatee ciyaaraha tartanka tenniska waxa uu ka mid yahay ciyaaraha sida weyn looga xiisay gudaha dalkeena Soomaaliya iyadoo galab walba marka ay ciyaaraha halkan ay ka dhacayaan ay u soo daawashay tagaan dadweyne aad u xiiseeya Maxamed Cabdulla Axmed Digray Muqdisho Cable Sports